ciidamo Itoobiyaana iyo maleeshiyaad ayaa la laayay kadib markii uu dagaal ku dhex maray ciidamada Suudaan dhulka lagu muransan yahay ee ku yaalla xadka labada dal, sida ay ku warantay warbaahinta laga leeyahay Suudaan. Warbaahinta Suudaan Tribune oo soo xiganaysa saraakiil ka tirsan ciidamada Suudaan ayaa sheegtay inay qarka u saaran yihiin inay qabsadaan deegaanka Barakat Burayn oo dhaca dhulka baaxadda weyn ee lagu muransan yahay Al-Faqsh. Dagaalka ayaa socda tan iyo kowdii bishan, kaasoo ku dhexeeya ciidamada Suudaan iyo kuwa Itoobiya oo garab ka helaya ciidamada Eritreana. Ciidamada Suudaan waxa ay khasaare gaadhsiiyeen ciidamada Itoobiya iyo xulafadoodii, ayay ku warantay warbaahinta waddanka Suudaan. Ilaa iyo hadda ma jirto wax war ah oo ku saabsan arrintan oo ka soo baxaya dhinaca waddanka Suudaan. Eritreya waxa ay beenisay in ciidamadeeda ay ka garab dagaalamayaan kuwa Itoobiya ee ku sugan dhulka lagu muransan yahay ee ku yaalla xuduudda Suudaan iyo Itoobiya. Al-Fashaqa oo ku fadhida dhul dhan 600 oo kiilomitir ayaa ah dhulka ugu fiican dhanka beeraha, waxaana marar badan goobtan dagaal ku dhex maray beeraleyda labada dal. Itoobiya iyo Suudaan waxaa u dhexeeya xuduud aad u dheer, taasoo dhan 1600 oo kiilomitir. Wardi Xasan Daahir, Bulsho TV. Moogtahay macmiil in shirkadda Somtel ay ku daahfurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5,000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, mobilo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung. Dahab iyo dalxiis hoteelada damala ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts dahab shiil ah oo ay lacag kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guuleystayaasha, fadlan si joogto ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee e-dahab. Markasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ku codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu serverka Somtel uu soo xuli doonaa 50 macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil gal qaybta fariimaha ee telefoonkaaga, kadibna geli telefoonka qofka aad doonaysid inaad u codeysid adigoo u diraya lambarka 5,000, waxaanad ugu diri kartaa si lacag la'aan amaba si bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.